محاي تهي وحيابها لغوها يستومائر كمقالدة هرقيسة عبد الكريم أحمد موغي مقالدة هرقيسة ما انتوحا كدعي مدهارة داي سمييين قار كميدة بلشدة ديكين مقالدة هرقيسة قارهانا مركا لغا حدلا يو وددا بقول يو كنتنكا وددا سيوين بدانو مائر كمقالدة هرقيسة وشيغي ينو وددا سيو ديسي دونو وحاو سيدو كلاو مائركو وبلشدة أسوا بندقاي lacagta ku kacaysa wadada 150 ka oo markaasii ku taala magaalada Hargeysa hadaba maanta waxa mudaharaad xoogan dhigay dhalinyaro iyo sidoo kale bulsho ka xanaaqsan oo markaasii ka cabanaysa wadadan way sheegeen inay dhibaato weyn ku hayso bulshada iyo gaadiidka muddo dheerna markaasii umaayirka magaalada Hargeysa uu ku celceliyay in uu wax ka qabanayo sidoo kalena uu si degdeg ah u dhisi doono ilaa hadda wadada 150 ee magaalada Hargeysa waxba lagama qabanin dhalinyarada iyo waliba bulshada deegaankaasina waxay cabashay ka muujinayaan wadadaasi iyo dhibaatooyinka ay ku hayso bulshada maayirka magaalada Hargeysa oo hore ugu ololeeyay in uu wax badan ka qaban doono markaasi dhinaca wadooyinka sidoo kalena aanu u eexan doonin deegaanada kala duwan ama markaasii degmooyinka magaalada Hargeysa waxa hadda lagu dhaliilayaa in uu deegaan gaar ah ama degmooyin gaar ah u xoga saarayo dhanka wadooyinka maayirka magaalada Hargeysa Cabdi Kareen Ahmed Mooge oo markii hore ku ololeeyay in uu bulshada uu si madax banaan ugu shaqeyn doono sidoo kalena wadooyin waaweyn oo casri ah oo ka fulin doona magaalada Hargeysa balse weli waxaa taagan daawadayaal caqabadaha iyo waliba bulshooyinka qaarkood sida weyn uga cabanayaan tan iyo intii maayirka magaalada Hargeysa loo doortay caasimadda Hargeysa maayirku kama jawaabin ilaa hadda cabashada qaar ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa kuwaas oo si weyn uga cabanaya in ay wadooyinka ay dhibaato weyn ku hayaan qaarkood waxay sheegeen inaanay bixin doonin cashuurta oo markaasii ah tawadooyinka lagu dhiso laakiin maayirka magaalada Hargeysa Cabdi Kareen Ahmed Mooge muddooyinkii u dambeeyayba waxa dhaliilo xoogan ay markaasii dul hoganayaan maadaama tan iyo intii uu ka soo saftay dhanka musharax erro oo hadda ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliland oo markaasii uu sheegay inuu dhisayo waxa si weyn markiiba ee bulshada qaarkood uga falceliyeen maadaama uu hore ugu ololeeyay in aanu marnaba deegaan gaar ah iyo qabiil gaar ah aanu dhinaca saari doonin bal waxaynu shaku hayn doonaa maayirka magaalada Hargeysa sida uga jawaabo cabashooyinka waaweyn ee dul hoganaya qaar ka mid ah bulshooyinka degan deegaanada ama degmooyinka magaalada Hargeysa mar Cali Ducaraam Mirshabaash. Hogradis Sargis.